siyaasi Rashiid Jaamac Dheeri oo ku magac dheer Sheekhul Axmar oo ka tirsan xisbiga mucaaridka wadani ayaa ka hadlay markabkii sidii xoolaha ee ka baxay dekada Berbera isla markaasina lagu xanimay dalka Sacuudiga ayaa sheegay in laga howlgalay sidii loo sii deyn lahaa markabkaasi. Rashiid Jaamac Dheeri oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa hambalyana u diray madaxweynaha Soomaaliland iyo ku-xigeenkiisa waxaana ka mid ah hadaladiisii oo aan ahayn laablakac oo aan ahayn in iska hawaawiya ayuu ku wanaagsan yahay in lagu hadlo. waxa aan xog rasmi ah oon soo noqonayn oon cidna ka hiilinayn cidna u hiilinayn idinku sheegayaa in markabkii la sii daayey una sii daayey boqorka mamlakata alcarabiya السعودية جلالة الملك المفدى خادم الحرمين الشريفين ملك سلمان ابن عبد العزيز أو sii daayey oo uu wehelinayo weliyalcahadka maxamed ibn cabdilcasiis kana shaqeeyeen rag madaxda sacuudiga ee abtirsiin ka soo jeeda Soomaaliland ayaa ka shaqeeyey. wasiir xamarihina ma fasaxin, prime minister ku-xigeenna ma fasaxin, boqorka dalka Sacuudi Arabiya ayaa fasaxay. saan u sheegay shalay baa la sii daayey xoolihii oofayow, xoolihii kalena biduun warqad biduun qayd wa shart ayay kaga baxayaan dalka. waxa bogaadin leh iyaguna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. anigu ragga ku afadag baanay mana raacin mana u hugman, laakiin wuu ka shaqeeyey. waa xogtan ka helaya Sacuudi Arabiya. waxaa kaloo weheliya madaxweyne ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan maxamed ismaaciil saylici oo ogeydeen kal hore xajkiisii sidii loogu soo dhoweeyey ogeydeen Sacuudi Arabiya. sidaasoo arrinku yahay. markabkaasi wuu tegey, xooluhu way tegayaan. waxaanu leenahay kanaxow nafta waa shacbiga reer Soomaalilandna waxaanu leenahay ninkii lahaa islaantii ariga keenis iyo odaygii miyiga joogay loo sii daaye nin walowba shaqayso oo keen oo ka gaadhsii. marinka berberana waa marinka ilaahay dhigay ee xoolaha Soomaaliyeed meel kasta ha lagu dhaqdee ugu dhow ay ka dhoofaan kana dhoofi karaan. kismaayana kama dhoofi karaan, boosaasna kama dhoofi karaan. wakhtiga ka hadhsan carafadiina waa la ogyahay. sidaasaanu ugu caloodadeegaynaa. warkaana waxaanu ka keennay meel la hubo oo xaqiiqa oo nagu soo noqonayn. weeyaaden waxaan kuu sheegaynaa dhulkani waa dhulkii aanu annagu ka soo shaqaynay annagoo carruura tagnay. abaal baanu ku leenay. reer xamar muu joogin markii aanu waddanka ragga ahaa joogeen ee sheekha Soomaalida ka ahaayeen ee ay laga gooshayay berbere iyo jiddi isku furaayeen. Axmed Ismaaciil Cabdi, shabakada caalamiga ah Wanaag News, magaalada Hargeysa.